الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما أنت إن شاء الله تعالى وحين سوق لنا دروس آديات وحوق بدن ولو باهن هاي وحلقين حدر لتشوق ولبا مهم واه دتك إسلامك يدتك أمرضا يدتك علمضا يدتك علماء الدينك إني فهمان وأي آديات ولبا أفهمان دقنك علمضي هراء أي صول هايين وحلق دوني علمضا إن أي دتك أهر سيدان وناك يدين يأخلاق يدقن يوين أي وضد إله سبحانه وتعالى يتي نبي صلى الله عليه وسلم أي كهو قاميان نبي صلى الله عليه وسلم حجري إنما العلماء ورثة العلماء ورثة الأنبياء إن علماء وحوي ودتك أنبياء دحلي قفكي أنبياء دحلينا تقفكاس وحوي وقف آدي آد أقيم له وإله سبحانه وتعالى علمي يوناك يدين بود حلسيه مركان أولا إن أي فهمان علمضو ما أنت دورك أي كليهين أمدا يوين أي نقطة دورك دور وين وما أنت بريغاس علمضي بريغاس شغي دي ما حديل رهو بل إن يا وحواناك سن أمدا أصمينا يا وسو كردين يا علمضي هريوي كعجرتي ودتك وحي أهي دتك إن وناك أهر سيدا وهدي أي أبارو دعان حتى إيجا إله سبحانه وتعالى أمد أبري جري هدي بلايوين دعان إيجا أمد هكامين جري إن هدي أي وحيا لها سودعان إيجا أهكامين جري مركانا إنوغو مانتا عشر أهان بيوغشا كيرنا عشر كان عندنا أولاكيد يو دن كلا أو غار أه كماليهن هدي أينو كلانا حتى دن غارا دوحين قونا ساون إن أينو كبورنو دتك علماء يدتك كلاين إلهي سبحانه وتعالى أمدا إن أي حق أهر سيدان وأي مادام حلقان دي حلقان لو بهاي هاي علماء دولان مادام لو بهاي هاي حلقان أي آخر سمت هاي إن أي علماء دين تي يو أين وأي أفصيلان وأي سوى عن دين تيوكوسي باهيان ومعنى هدي أولاكيد كينو تاس أي نقنطون تا هدي ولكن كجر تبع لكن ده واحد دنقر اه او ان انا واحد كلجنو كما ونو ما دام وعشر كنا انا لقلي مركانا ان ما انت ان شاء الله تعالى وحنو كشكينا علماء الدور كاليهن واكتينو ده الهي سبحانه وتعالى فرعون نيكي لديه جري او يري انا ربكم الاعلى انا قوحان هاي ربكيني سريي ايان هاي ده نيكي ان يري أما فرعون مركو أن أرنكاس يهيركا مركو غاري ووالبا ددكو عذابي جريودي وأهانين أن كبر يقود كفان أي كفان أي وهالكا أولامري وقفكي كسهر جيستا وبدكو دريو أما أودي ليبا دين إلهي سبحانه وتعالى يو أدري نبي موسى أدري يهارون ولالكي وحوكو يري أردو أتوكو أدينك أسو شيغا oo u soo sheegay inaad rasuulatihiin iyo ina ilaahay subhanahu wa ta'ala ka timaadeen sidaas wax u fahansiya macnaha in dadka culimada waa sidaas dadka culimadu maanta cilmigii way garanayaan iyaga waa la xaaladoonaya qofkii xun inay u tagaan iyo qofkii wanaagsan ba inay u tagaan iyaga laftirkoodu inay isqabtaan oo diinta ilaahay subhanahu wa ta'ala ku dhaqmaan macnaha diintan in sheegano iyo kitaabadan iyo casharadan ay bixiyeen maaha oo kaliya inaan kula hadalno dadka macnaha ilaahay subhanahu وتعالى عاسية عد كسته ويسو قليا قفك حتى نفتيسو ويسو قليا قفك مركو تدك وانا ينفتيسا كو بأيكتاي ونفتيسا وانا وحبو شيغيا تدك امرضا وحبو شيغيا اهل كيسا وحبو شيغيا تدك اي وشعلي هاي ساقو وددك وقودو وحبو شيغيا تدك علماء وحبو شيغيا عين معاوية من ابي صفيان صفيان ايا لغا هايو دي مغالو يمي مركو مغالا يمي ايو وحوكو عرقي وحن oo macnaha diinta Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka fog oo baadil xoog weyn ah ayuu ku arkay markuu ku arkay baadilkii markuu baadilkii ku arkay ayaa wuxuu yiri ayna culamaa'ukum laba jeer ayuu ku arkay waxaas hadhuba wuxuu ku yiri dadkii buu ku yiri hor culimadiini maaye oo waxan ma in kan haydo oo waxan ma in ka reebto ayuu ku yiri markaana culimadu dowrkaas iyo booskaas ayay ka taagan yihiin halkana waxay ku soo gudbinaynaa تسالوين كسابسن علمدي هورا سيدا اي دينتا كوهايت إلهي سبحانه وتعالى درتي إنا اي اسعودين يددك إنا اي دينتا وشيغان يو إنا اي دنكالة يوح عدنيا اينا كلاهان إن معاوية من أبي صفيان با إسوكو أو من بركسارن أو ددكي دماء أو إن لأك جوغا oo dadkii dhamaa macnaha diinta u sheegaya oo minbarka deberiga waxa fuuli jiray minbarka qofkii amir ah minbarka sidiisaba
qofka dadka hoggaaminaya xaq u leh minbarka maalinta jimce inuu dadka tujiyo inuu dadka isagu qof kale inuu dhaho qof kale qof kale inuu isagu soo dirsado oo qof kale uu soo diro telegram oo ku dhaho qof kale oro maanta maalinta soo tujiyo message inuu ku dhaho maanta khutbada jimcaha oro soo gal ha marka de waa caadi laakiin marka hore isaga ayaa iska leh maanta de waa ogtiin minbarkii waxa iska fuushan wadaada kale ayaa iska fuushan somo sababtoo ah dadkii umarada ahaa ayaa booskoodii garan waayay oona garanayn minbarka adiga iska leh oo minbarka adiga la doonaya umada inaa wax uga shaqto inaa umada u timaado oo umada la tukato oo umada xaq u shaqto adiga laga doonaya markaana qofkii amirka maanta maadaama uu garan waayay de minbarkiisi macnaha in la buuxiyo dadkii wax loo sheego de waa shay diiniyan ah markaana dadka umarada waxa laga doonaya marka hore horta inay diinta bartaan sida khutbada loo bixiyo sida dadka waxa lagu sheego diinta aayadaha quraanka xadiiska waxaas oo dhan horta inay wax ka bartaan marka hore markay bartaan ah hadhow tan khutbadii oo ay dadka wax u sheegan maxay leedahay nin suldaan ah oo dadka hoggaamiya oo aanay diinta garanayn xadiista iyo rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo xadiiska iyo quraanka aan wax ka garanayn sidoo dad wax u sheegi lahaa oo khutbad dhan u hoggaamin lahaa way adag tahay laakiin waxba dhibaato ma laha qofka haduu in yar iska soo diyaarsado inta kalena lagu caawiyo de waxa weeyo booskiisi haduu maanta yimaado madaxweynuhu masaajka oo dhow anaa tukujinayay imaam meesha ka bane de xaq buu leeyahay isagu inuu tujiyo weeye isaga xaq u leh oo kowka ah markaana mucaawiye oo dadkii la taagan oo dadkii wax u sheegaya ayaa waxaa kacay nin abu muslim abu khawlaani la dhaho mucaawiye wuxuu sameeyey dadkii mucaawiye amir sufyaan weeye waa asxaabigii kadib islaamay abu sufyaan uu dhalay oo nabiga sallallahu calayhi wasalam xaaskiisii walaashii maadaama gabadhii abu sufyaan uu nabiga sallallahu calayhi wasalam uu qabay markaana wuxuu sameeyey dadkii cadaagoodii iyo hantidoodii iyo wixii uu lahaa ama dadku ay lahaayeen macnaha sakadii iyo waxyaalihii beytulmaalka soo geli jiray oo beytulmaalka waxyaalaha iyo hantida bankiga taala dee bangi dowladdu iska leedahay maaha waxa weeye bangi ay ummaddu iska leedahay nacam dowladda wuxooda waa la siinayaa oo dee mushaharka dadka mushaharka qaata noocyadooda kala duwan askarta iyo dowladda iyo waxaas way leeyihiin laakiinse waxa weeye wax door waxay weyn waxaa ku leh dadka masaakiinta oo sakadii waxbay ku leeyihiin markaana dadka wuxoodii ayuu ka xabisayo macnaha waxa muusiin oo dhowr bilood dadkii waxa muusiin hadhowba dadkii baa isla sheekaystay oo hadhow de ilan warkii uu ogaanayay abu muslim al qawlaani markuu warkii markuu ogaaday ayaa mucaawiye markuu isagoo minbarkii ka hadlaya wuxuu yiri innahu laysa min kadik ولا من كذابك ولا من كذوبك ولا هله او مسلم خولاني ايا لهله معاويه وحو كيري ما دادالكاغي دادالكي ان هويدا يكي اباها waxay soo shaqeysteen oo ay ku soo dadaaleen maaha waxan aadagu umada ka qabsanaso umada hantidoodii baahaysta iyo waxay xaq u leeyeen ee macnaheedu iska soo wareejiyo hadhu معاويه wuxuu agtaagan yahay umada islaamka samaha isagoo umada islaamka agtaagan ayaa lagu cadeeyay maaha macnaha qof halkan ugu yimi waxa isagoo minbarkii taagan oo masaajidka jooga ayaa lagu cadeeyay mucaawiye mucaawiye markii lagu cadeeyay sidaas ayuu muxuu sameeyey horta wuu xanaaqay mucaawiye mucaawiye wuu xanaaqay amiirkuna waxaa la dhahaa hadduu dhaqan xun yahay uu akhlaaq xun yahay hadduu xanaaqo macnaha dee wax xun buu sameeyaa laakiin mucaawiye dee maadaama saxaabi ahaa oo qofka la hadlayana uu taabici weyn oo cilmi leh uu yahay muxuu sameeyey wuu xanaaqay minbarkii ayuu ka soo tegay ilaa iyo saacad buu maqnaaday hadhow ayuu soo noqday hadhow markuu soo noqday ayaa wuxuu yiri abu muslim ayaa ila hadlay wuuna iga xanaajiyey nabiga sallallahu calayhi wasalam waana xanaaqa nabiga sallallahu calayhi wasalam waxaa ka maqlay inuu yiri alqadabu min ashaydaan washaydaanu khuliqa min annaar wa innamaa tudfau annaaru bilmaai فإذا قضب أحدكم فليقتسل وحو يري إن شيدانكو أما عرضو وحي كتمي شيدان أيو نبي صلى الله عليه وسلم يري شيدان كان وحالغا أبو ري نار نار تنا وحالغو دمية بيو أحد كين هادو وحناقو حتغو وحسو قبستو
marka ana waxaan tagay waan tagay waan soo qoystay markana sidaas ayaan caradii isaga soo baabiyay oo inteer aan maqna waxa weeye waan intan caradii iska soo baabinay wuxuu yiri inna walaysa min kadi wala min kadi abi fahalumu ila adaykum wuxuu yiri wuxuu kala ku daray macaawiye intaas wuxuu ku daray macnaheedu su'aashii la weydiyay ayuu lagu jawaabayaa oo waxa lagu yiri daacadaagan iyo waxan iyo ummada ka xabisid iyo hantidan iyo beytul maalka hantida ku jirta ummada ka xabisid maaha een waxa hooyada iyo abaha iyo adigu soo shaqaysatay ummada wuxuu iska bixi muxuu sameeyay wuxuu yiri waayahay waxan maaha waxa anigu soo shaqaysatay hooyada iyo abahayna soo shaqaysteen ee ku soo tabceen waxa weeye caadahaagina iyo hantidiina iyo wixiina u kaleeyay dadka sidaas ayuu yiri markana waxa weeye een shaqo aad iyo aad u wanaagsan waa nitaaj aad iyo aad u weyn oo qofka sheekh ah waxaa laga doonayaa qofka inuu ku baraarujiyo qofka suldaanka waxaa laga yaabaa suldaamo fara badan oo dadka hoggaamiya madaxweyne fara badan oo wanaagsan oo dadka hoggaamiya ayaa aad wax uga garanayn ummadda waxaan ummadda wuxoodii inay tahay ummadda hantidoodii inay tahay inay wax ka garanayn inay ilowsan yihiin baa dhici kartaa oo ay aad u ilowsan yihiin markaana qofkii waa inaa u sheegtaa haduuna awuuna aqoon marka mucaawiye isagu wuu yaqaanay dee cilmiga iyo nin asxaabiya uu ahaa isagu waxnaha wuxuu ku adkeynayay qofka hadduu cilmiga yaqaano oo macnaha yaqaano waxaan inay xaaraan yihiin dee uuna qof wixiina khilaafo isagoo garanaya macnaha dee halka waxaa ka cad in qofkii lagu adkeynayo oo aana si yar loogu naxariirsanayn oo aana dhahayn maya madaxweyne weeye waa saase maya waa sheekhe waa hebele maya waa nin sidan ahe marna macnaha marna waa maya waa nin wasiir ah maya waa nin hantileh maya waa nin caaqila waxaas inaan la dhahayno macnaha qofka hadduu boos weyn leeyahay in loo sheego waxaan inuu xaaraan yahay hadduuna garanayn laakiin hadduu uu garanayo qofkanu oo xaqa iyo diinta uu garanayo waxaan inay xaaraan yihiin oo dintii saayn uu garanayo qofkaas waa lagu adkeynayaa oo waa la maagayaa sidaa mucaawiye ibn abi sufyaan loo maagay oo kale markaana sidaas ayay dintu ku jirtaayo waxaa laga mayaamaa dawadiisu inay maagitaanka tahay sidii dawada mucaawiye ibn abi sufyaan dawadiisu way u noqotay markii la maagay inuu dadka waxooda siiyey haddii loo iman lahaayo si yar loolu dhiilaay waxaa laga yaabaa inuu cudurdaar shaydaanku itu u qurxin lahaa oo wax iska dhidhihi lahaa laakiin haddii lamaago to qofku wuxuu xasuusanayaa aad iyo aad buu xasuusanayaa waad garanaysaan dee qofku markuu sinaysto waa la jildilaa soomaha waxaa la sameeyaa waa jeedel baa lala dhacaa hadduu qofku sinan wax yaroo kadhow lagu sameeyo wax yar baa lagu sameeyaa hadduuna sinan sameyno qofkii la arkay inuu wadooyinkii sinada hayo dee aabuhu wuxuu sameynayaa qofkaas uu maagayaa wuxuu dhahayaa ka jooji waxa qofkii uu ka joojiyo uu ku dhihi lahaa uu maagi lahaa oo maagitaan booska maagitaanka ay tahay haddii uu jeeda la dhaco ka war oo qofkii nafta ka saaro macnaha aad iyo aad u dilo dee macnaha qofkii isagoo waxba sameyn haddii dila dilo oo aad iyo aad loo xanuujiyo dee waxa weeye waa dhibaato markaana booskeedii maaha beeskeedu waa maxay booskeedu waxbay waa qofkeena wax u sheegtid markaana marka hore qofka wax u sheeg oo diinta iyo xaqa u sheeg hadhowtana hadduu qofkii uu garanayo uu kas u sameeyey maag oo macnaha cay iyo maagitaan cay maaha maagitaan indhaha kaga tur markaana taas waa qisada koowaad markaana qisadan faa-iidooyin fara badan baan ka leenahay oo dee waa kan abu muslim a khawlaani waa sheekh ummadda islaamka culimmadooda ka mid ah haddana kamuu biqin ninkaas mucaawiye kamuu biqin awooddiisa kamuu biqin wuxuu leeyahay kamuu biqin sharaftiisa muu ixtiraamin oo qofku de hadduu ilaahay rasuulkiisa ixtiraami maayo ummadda wuxooda iska cuno dee waxaa dhahaysa aftii dee waxaan iska xaqin iska soo gudbal sharaftaadu ha dambeyse bal ummadda wuxooda iska daa markaana qofku sidaas ayaa loo wadayaa laakiinse haddii qofku ummad ixtiraamiyo iyo waxaas ay galgalaan macnaha qofkaas dee ilaahay subxaanahu watacaala waxba u dirsan maayo ilaahay dadka uu wax u dirsado oo diinta iyo xaqa uu u dirsado alamr bilmacruuf wanahyi cani lmunkar meelaha waaweyn yuu u dirsadaa ambiyuu u dirsaday ambiyada muu iska dirsaday may ambiyada waxay ahaayeen kuwa ehelkooda kaga soo bilaaba xaqa kuwa waxay ahaayeen haddii qof u dhow uu sameeyo u fuliyo xumaanta uu sameeyo ka jaraya cumar ibnu khadaab muxuu ahaa waxaa la leeyahay cumar ibnu khadaab markuu amar sameeyo ama markuu doonayo inuu ummadda wax ka reebo waxuna ay sameynayaan waxna wanaagsanna amro muxuu kaga bilaabi jiray habeenkiiba wuxuu soo sheerin jiray ciyaalkiisa iyo qoyskiisa ayuu meel isugu keenaa
وحكو دي جري ومدو يدي كي دي ايغانيان ما داما إلما أمير المؤمنين إما مدحوين هداتين ومدو يدي كي دي ايغانيان وحا يدوك سميسان أي يدوك سميانيان ومد يدي كاوغو هرايا ويدي كاوغو شرف بضان ومحايا لأمير المؤمنين أيا إن دلي وحا وقاتان ومداس بري وحان كاريبيا شيغا شيغا يا كاريبيا شيغا سكو وغو هرايا إكتاغا هدير بوي أكتهيني وإنا نقطان هدي أكتغي ويدان عذاب كا ومدو كسمين شري أما jeedalkii ama abaal marintii ummada qofka marka xanuujiyo macnaha qofka marka la abaal mariyo markuu dambi sameeyo kan ku sameeyay jiray mid ka daran ayaa idinku sameeyay idinkana laba jibaar baa in ka dhigay maxay ila idinku fursad u haystaan oo tii waxa saleeyeen waa abahay abin mar muumin abahay way wuu naxrisanaya markana idinka in ka bilaabaya buu ku dhijiray ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadkaas oo kale ayuu wax u dirsada anbiyaada kama samaxan ehelkooda kama samaxan xaqa oo haday xumaan sameeyaan iyaga ayay ka bilaabaan oo iyaga ayay diinta ka bilaabaan markaana dadkaas ayuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala wax u dirsadaa laakiin qof kale diinta iska sheegay laakiin aan ahayn dadkaas oo kale xilka aan kasoo bixi karin deesa ku faligiisa uu iska leeyahay laakiin sameelaha sarsare ilaahay subxaanahu wa ta'ala wax u dirsan maayo markaana qofkii inta laga waayo dawa qof aad fadli weyn iska khasaarisay weeye maaha macnaha in macnaha aad la mid tahay ka kale qofka weyn ama ka kale sheekha qofka amirka wax u sheegaya xumaanta ka qabanaya lama mitid markaas oo kale al asmi dakhala adaa min abi rabah ala abd malik ibn marwan abd malik ibn marwan wa ogtihiin awoodiisa iyo dulmiga uu sameeyay muawiya ibn abi sufyan an kasoo sheekeen isagu de asxaabu aha fadli farbadan uu lahaa hadii wax loo sheegana waxa la isdhaayaa de qofku waxa laga yaabaa inuu isdho de waxuu ku sameeyay maayo laakiin si qisadan u fiirso abd malik ibn marwan ayaa meesha fadhiya abd malik ibn marwan wuxuu sameeyay jiray dulmi farbadan ayuu sameeyay jiray dhiigu aad u daadin jiray macnaha dhiig iskama daadinayo laakiin cida kasoo horjeestay iyo koofar marar farbadan oo iska xanaaqo iyo marar farbadan oo deew wax sameeyo ayuu dhiiga taadin jiray laakiin Cabdi Malik ibn Marwan iyo dadkan umarada hadda ka soo sheekeyno de dad macnaha dulmiga ku fogaaday ma aha dulmi faro xoga ah waa laga heli jiray oo way lahaayeen laakiin wanaaga ay islaamka u sameeyeen kuun hadir jooga xitaa ma sameyn karaan hadii cirki aadaan ma sameyn karaan qofku haduu dulmi leeyahay laakiin amirku oo laakiinse uu wanaag sameynayo dee dulmigiisa waa laga celinayaa waa laga hadlayaayo waa laga soo horjeesanayaa laakiinse wanaagiisu dee waxa weeye waa wanaag kuwan sameyn karin isagu wanaag uu lahaa laakiin dulmigiisu aad iyo aad ayuu farbanaa wuxuu jaalisun cala sariirihi isagoo sariirtiisa ku fadhiya umaradiisina ay hareeraha kaga hareersan tahay oo ay la fadhido oo ay awoodiisii iyo ciidamadiisii iyo boqortooyadiisii iyo wixiisii oo dhan ku jira ayaa waxa u galay cadaa ibn abi rabah cadaa ibn abi rabah badal qso jirmeeshi cadaa ibn abi nabar rabahna waxay waa caalim ummada islaamka cilmi u xambaarsan oo cilmiga u xambaarsan oo culimadii baweena kamid ah dalq bu iska soo yiri dalq markuu iska soo yiri cadaa ibn abi rabah ayaa wuxuu ku yiri ayaa cadaa ibn abi rabah ayaa wuxuu fariisiyay sirriisii baa la soo fariisiyay Cabdi Malik ibn Marwan ayaa wuxuu ka kacay kursigiisii iyo sirriisii bariya sarir iyo kursi baa la dhigi jiray alaabiyaa baa loo diyaarin jiray umarada iyo madaxweynayaasha markaana kursigii madaxweynaha ayuu ku fariisiyay markaana barigaana madaxweynuhu kursi khaas ah oo la soo hagaajiyay oo si aan caadi ahayn loo dhalaaliyay ayuu lahaa cid kale kuma fariisan jirin isaga mahane oo la soo qurxiyay markaana sheekhii ayuu wuxuu soo fariisiyay kursigiisii ayuu soo fariisiyay culimaduna saas ay ahaayeen culimada dadka umarada bariga joogtay way ka dambeyn jireen boqolkiiba boqol way ka dambeyn jireen maxaa yeelay dad akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo cilmigooda iyo haybadooda ay banaan dhigteen ayay ahayd banaan inay dhigteenna waxaa ku garanaysaa sida ay umarada ula dhaqmayaan ayaa ku garanaysaa sida ay umarada ula dhaqmayaan ayaa ku garanaysaa markaana kursigiisii ayuu soo fariisiyay kursigiisii markuu fariisiyay ayaa wuxuu hadhowba hortiisa waxaa fariistay Cabdi Malik ibn Marwan madaxweynaha ayaa hortiisa fariistay markuu hortiisa fariistay ayaa wuxuu ku yiri ma haajaduka baldanta aad leedahay oo amaanta u soo gashay halkan waa maxay sababtoo ah
umaradu dadka culimada ah badana walaa oo fariistan dadka umarada dadka madaxweynaha macnaha haduu caalim yahay oo sheekhiisa oo sheekh yahay oo diinta faafinayo macnaha inay badanaaba isku yimaadaan oo isku tagtagaan oo macnaha deen sheekhu uu isaga yimaado dadka umarada taas ma dhici jirin oo macnaha dad taas waxay noqonaysaa shaki kale de qof caalim oo sheekha hadii een uu markasta umarada gurigiisa u galo tabariga waxa la dhigi jiray qofkaas diintiisa ee ka shaki maxay ilaada umaradu waxa laga yaabaa inay waxyaalo hoosta ku soo galiyaan oo deeyagu dulmi farbadan iyo balaayo sameeyaan Soomaa marka dulmi farbadan iyo balaayo iyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala khilaafka marka adigu la fadhidid hadii aad sameysid oo aad hadii aad adoo la fadhiya hadii waxyaalihii ay sameeyaan deekmaalis maxay ilaada ninka wala fadhida hadii aad ka heshinaad xogaa way isku yara dhacsan oo khilaaf iyo hadal iyo dood iyo waxba ay imanaya markana wax kastaba waxa laga yaabaa inaad isku khilaaftaan markana sheekhi ama ninki amirka lama fadhiisan karo ninki ilaahay ka baqay lama fariisan karo in badan lama fariisan karo maxay ilaade ninki ilaahay ka baqay isagu wuxuu doonayaa dariiq ay ilaahay in la raaco Soomaa deenika amirkana isagu haduunan qofkaas uu meesha ka shaqeynayo qofka wax u sheegayna wax isku lahayn inay ka shaqeeyaan sida qaadiyishi qaadigi jiray maxay ilaade qudaatu dadka islaam ah waxay ahaayeen kuwa cilmi leh oo dadka kala xukuma ay ahaayeen meesha ka shaqayn jireen laakiin sinki caalimka caadiga ah markuu u yimaado oo dhir jir wixii khald ku arqo markaan qofkii walaal lama fadhiyo karo tiyaado la fadhiya waxa ku soo galaya mid fanaana ku soo galaya oo iska heesayaan oo meeshiiba dhaantay wax ku tumanayaan markaan qofka diinta leh in badan waxa lagu yaqaalay meeshaas dadka umarada lama soo gali jirin illa uu jin iyo khayr uu wado oo xumaan uu ka qabanayo mahane cabdumalik ibn marwan de wuu iska fahmay cadaa wuxuu u socdo wuxuu yiri danta aaleedahay waa maxay meel wanaagsan uu fariisiyo wuxuu yiri iska balfi hadaa dantid laakiin danta aaleedahay waa maxay u fariiso cabdaa ibn abi rabah waa caalim waa sheekh qofkana waxa lagu yaqaanaa dadku waxay isku dhex yaqaan qofka hadii la soo dhaweeyo to qofkaasu qofkii soo dhaweeyay si wanaagsan buu dhaqmayaa Soomaa markana sarirtii dhameed iyo kursigii dhamaa ayaa lagu fadhiisiyay markii lagu fadhiisiyay kursigii dhamaa de macnaha maxay iska tahay de si wanaagsan ila dhaqam ayaa iska tahayo de macnaha isagu soo dhaweeyay buu ka wadaa laakiin qofkii naftiisa sheekha oo kale de waxa laga yaabaa haduuna Ilaahay ka baqayn oo Ilaahay ku xirmeen oo kalsooni iyo waxa uu doonayo inuu qofka u sheego ina ka dhab ahayn oo isagoo qofka u naxariisanayn to qofka soo dhaweynta waxba ka qaadimayso soo dhaweyntu hadii aad kun jir soo dhaweysid oo aad kun jir wax siisid waxba ka tarmayso maxaa yeelay de isagu tintiisa uu naayo wataa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala daraadi buu u yimi Ilaahay daraadina ayuu u hadlay waxa doontii markana markii la soo fariisay wuxuu yiri faqala ya amir almu'minin amirki mu'minun taw ittaqi allah fi harami allah wa harami rasulih wuxuu yiri waxaad ka baqdaa ilaahay oga baq xaramka ilaahay iyo xaramki rasuulki sallallahu alayhi wa sallam masjid madina magaalada madina iyo magaalada maka labadii xaram baa ku yaala markana ilaahay subxaanahu wa ta'ala oga baq oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala oga baq faqad fata'ahadhu bil amara oo waxaad ka balan qaata oo ama aad ku tashata in aad distid oo hagaajid oo masaajida ilaahay subxaanahu wa ta'ala in hagaajid oo aad distid oo hadeed dumaan oo meel kasta oo ku dumaan aad ka tagtid maaha oo hantidiina aad ugu iska qaadid magaalooyinka islaamka in aad dumisid maaha waxa weey waa in aad amirta wattaqillaah fi awlaati al muhaajirin wal ansar ilaahay subxaanahu wa ta'ala oga baq awlaadi iyo ciyaalkii muhaajiriinta iyo ansaarta asxaabtii wanaagsanaa ciyaalkoodii ilaahay ooga baq oo iyaga fa innaka bihim jalasta hadal majlis iyaga daraadood ayaa halkan ugu fariisatay oo muhaajiriinta daraadood ayaa halkan ku fariisatay oo de muhaajiriinta iyo ansaarta markay dadaaleen oo ay diinta faafiyeen oo meel kasta qabsadeen oo adduunkii qabsadeen iyaga qabsaday adduunkan ay halkan maamulisid iyaga daraadood ba halkan ugu fariisatay oo muhaajiriinta iyo ansaartu hadeena dagaalamay lahayn oo ay wadanka qabsan lahayn de waxan ma heli lahayn wey markana wuxuu ku yiri iyaga daraadood ba halkan ugu fariisatay kabaq ciyaalkooda ilaahay uga baq oo ciyaalkooda ha dulmiin oo ha xirin oo xaqooda ha u jiidin oo halubeydka ha dhibin ayuu ku yiri wattaqillaah fi ahli thuqur fa innaka
فإنهم حسن المسلمين وحي الله سبحانه وتعالى وكبقضا ددك جيدة كجرة ددك إسلام كدفاعية دينة إسلام كدفاعية ودن كدفاعية ودن كإسلام كدفاعية ددك عينة كإسلام كإله سبحانه وتعالى وكبق وإيجا وحي وحاوي ودفايس كمسلمين وي أمورتا إسلام كان إلالي فإنك دونهم فقال له أجل وحو رواية هاي وبودي حرو أيا وحو كجري حرو أيا وحو كجري مركو بودي شيخي أيا إسك بودي تدين تسيبو إيمي حدوني إنو إسكتغو عد ملك إمن مروان باقع عن تكسو دغي وحو كجري دن تي ومدى إسلام كاوادا ميسي ومدى إسلام كدن تي كالهايين يو دن تي دونيين يو وحا أي وحي كخلدنا ونوشك تيو واد ميسي لكن أدكا تن تالا نوشك تن تالا نوشك تن تي إسلام كما داما ورو ميسي هذا وطن تادي بات با با حداي وحا دوني سيد أنا نوشك أيو كويري لا حاجة لا حاجة لي إلى مخلوق حلو بأيا وحو كويري عبائي من أبي ربح أيا وحو كويري أنوكو وح مخلوق أن تن أغبا هانا هاي مجرتو دن أن مخلوق أغبا هانا هاي مجرتو أيو كويري حلو تنووز كباحي حلو بعد ملك ابن مروان أميرتي أميركي مؤمنين مؤمنين تا مدحوينيه إسلام قايا وحو كويري والله شرفكو شرفتو وحقاس لنا عانيكاس معنا انتو فتكو في قاي نكي وددو كسي سعودي يؤباو كسي بحي شرفتو وهلكا بوير معنا نكاس أي شرف وسقنات مركانا ولا ليال انتاس أي نكسو كوبنا لوركي قصو أما لبدي قصو كليا أي نكشا كينا يكساب سنا سيد علمالو أي وجيه جرين دادك أمر الله أي وقشي جرين حق يو دينتا يو إن أي إله سبحانه وتعالى إن أي دينتا إله سبحانه وتعالى دادكاس دينتا إله سبحانه وتعالى قاتان إن شاء الله تعالى عشر كنكوات هالكاس كتوغيا عشر كينا لبات إن شاء الله تعالى أي نسيد ما استرنا وحير أجاهري وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.